أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimo ee calan sida meediyo waa habeenimo ahad soo galay soo qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah rais wasaare maxamed xuseen roble oo aqbalay qodob kamid ay soo jeedintii midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale rais wasaare maxamed xuseen roble ayaa khilaafka u dhaxeeyay mahdi guuleed iyo cabdi xaashi xalliyay rais wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa aqbalay soo jeedintii midowga musharaxiinta soomaaliya ee ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka sida ay ila wareedi lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta qoraalka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka 9kii diseembar ayaa lagu yiri golaha wuxuu soo jeedinayaa in la hakiyo doorashooyinka oo la isugu yimaado shir wada tashi ah si loo joojiyo boobka lana xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka lana saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashooyinka lagu wado sida aan xogta ku helnay roble ayaa aqbalay shirkaasi si ugu yaraan loo muujiyo in golaha wada tashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin roble iyo madaxda maamul goboleedyada ay doonayaan in la xaliyo tabashooyinka jira si kastaba shirkani ayaa waxaa diidan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada gaar ahaan axmed kaariyo qoorqoor iyo cabdicasiis laftagareen oo si aad ahay ugu xiran madaxtooyada soomaaliya islamarkaasina waxay doonayaan in ay jallaafeeyaan shirkaasi labadan madaxweyne goboleed oo ah kuwa maamuladooda ay yihiin kuwa ilaa iyo hadda qabtay doorashooyinka kuraasta ka mid ah golaha shacabka federaalka soomaaliya fadeexad culusna kala kulmay sida ay u musuqeen ayaa isku mashquulinaya safaro dibadda ahi oo aan macno lahayn waxayna sheegeen inaysan diyaar u ahayn shir xamar ka dhaca qoorqoor iyo lafta gareen ayaa si wanaagsan u wada qorshaha filla soomaaliya ee ah in doorashadu noqoto mid loogu shubo madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ama khilaafka iyo muranka uu sii daba dheeraado taasi oo muddo kordhin u ah madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaada maxamed cabdillaahi farmaajo dhinaca kale madaxweyneyaasha kale ah axmed madoobe cali guudlaabe iyo saciidani ayaa aqbalay shirkani inkasta oo ayagana ay diidan yihiin qaar ka mid ah qodobada iyo shuruudaha kale ee midowga musharaxiinta mucaaradka ma cadda sida ay xaaladda ku dambayn doonto hase yeeshee waxaa muuqata in soomaaliya aysan marnaba ka dhici doonin doorasho daah furan dhinaca kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyihii hore ee aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar oo uu ka dhexeeyey khilaaf ka dhashay cidda maamulaysa doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobollada waqooyi war ka soo baxay xafiiska roble ayaa lagu sheegay in kulanka mas-uuliyiintani looga hadlay dardargelinta howlaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi sidoo kalena heshiis looga gaaray khilaafka ka dhexeeya labadaasi qof qoraalka xafiiska ra-iisul wasaare roble ka soo baxay laguma faahfaahin waxa ay ku heshiiyeen cabdi xaanshi iyo mahdi guuleed oo kala hogaaminaya labada dhinac oo ay ku kala jabeen siyaasiyiinta reer waqooyi ee muqdisho ku sugan balse waxaa la rumaysan yahay in heshiiskooda uu sal u yahay inay kuraasta u kala qaybsadaan si siman labadan nin waxay in muddo ahay isku hayeen awoodda maamulka doorashada ee reer waqooyi boqor cusmaan ow maxamuud buur madow ayaa kal hore xalliyey khilaafkooda doorashada ayaana socotay waayadani si isku dhow ayay xubno ugu yeesheen aqalka sare ee baarlamaanka dalka laakiin markii la yimid doorashada aqalka hoose waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed lagu eedeeyey sadbursi iyo inuu rabo in kursi walba isagu u gato waxa uuna doonayaa dhammaantood inay marka dambe u codeeyaan madaxweynaha madaxa adag ee muddo xileedkiisa dhammaada maxamed cabdillaahi farmaajo dhinaca kale guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle doctor cabdixakiim luqmaan xaaji maxamed ayaa cambaareeyey qaraxii lala beegsaday xildhibaano iyo shacab ku sugnaa goob ay dadka isugu yimaadaan ee caasimadda hirshabeelle jowhar guddoomiyaha ayaa falkaasi ku tilmaamay mid argagixisanimo ah wuxuuna caafimaad deg deg ah alla ugu rajeeyey intii waxyeelada ka soo gaartay oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan hirshabeelle ugu dambayntii guddoomiye luqmaan wuxuu hay-adaha amniga faray inay qaadaan tallaabooyin deg deg ahi oo lagu xakamaynayo falka argagixisada geysanayaan sidoo kalena wuxuu hay-adaha amniga ku booriyey inay gacanta ku soo dhigaan kuwii ka dambeeyey weerarka argagixisada inta la xaqiijiya hal qof ayaa dhintay waxaana sidoo kale ku dhaawacmay shan ruux oo ku jiraan laba xildhibaan oo ka tirsan maamulka hirshabeelle fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya maxaa ka jira in diyaaradaha dagaalka ee droniska turkiga la keenay magaalada muqdisho islamarkaasina gacanta loo geliyey ciidamada ka amar qaata madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo farmaajo ayaa doonaya in qof kasta oo ka aragti duwan ama ka soo horjeedo in uu si beebeena ku dilo maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aada baraha bulshada looga hadalhayay in dowladda turkiga ay siisay dowladda soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska nooca uu turkiga sameeyey ee t b labo taas oo sida wararku sheegayaan loo tababaray ciidamada ammaanka soomaaliya si ay u adeegsadaan
sawirada qaar ayaa baraha bulshada lugu arkayay isla markaasina dhalinyaro Soomaaliyeed oo diyaaradahaasi gacanta kula jiro ayaa la arkayay inkasta oo wararka ay baraha bulshada ku hadalhayaan siyaasiyiin iyo dad shacab ahi haddana ma jirto cid xaqiijisay sax ahaanshaha mana jirto cid ka tirsan dowladda oo arrintani warbaahinta la wadaagtay ilaa iyo hadda sidoo kale dowladda Turkiga ayaadu ma jirto meel ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay siisay ama ay ka iibisay diyaaradahani casriga ah ee aan duuliyaha lahayn TB2 balse warbixintan waxaan ku eegaynaa waxa ay yihiin diyaaradaha Turkiga naqshadeeyay iyo inta dal ay ka howlgaleen diyaaradan TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada iyo howlaha basaasnimo isla markaasina meeshii loo diraa dukum daakum ayay ka dhigtaa TB2 oo culayskeedu yahay 150 kilo ayaa ka howlgali karta masaafo dhan ilaa 300 kilometer sida ay sheegtay shirkaddani soo saartay diyaaradaha droneska ahi waxa uu dhirirkeedu yahay 12 mitir halka uu joogeedu yahay 2.2 mitir waxayna leeyihiin awood ilaa 300 oo litir oo shidaal ahay diyaaradani waxay qaadi kartaa markiiba 4 gantaal oo waaweyn isla markaasina meeshii rabta ay ku duqayn kartaa shirkada soo saartay diyaaradaha ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda 160 diyaaradood oo ah nooca TB2 ay ka howlgalaan dalalka Turkiga Qatar iyo Ukraine iyo Azerbaijan oo adeegsiga diyaaradahani goobaha dagaalka diyaaradani droneska ee Turkiga sameeyay waxay fulin kartaa howlgallo hubaysan tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Tigray ee waqooyiga Ethiopia waxaa soo baxayay waran sheegaya in ciidamada dowladda Ethiopia ay diyaaradani u adeegsadeen weerarada ka dhanka ah xoogaga TPLF waraysi uu siiyay telefishinka qaranka Major General Yilma oo ah taliyaha ciidamada cirka Ethiopia ayaa xaqiijiyay in adeegsiga diyaaradani aan duuliyaha lahayn ilaa iyo hadda oo ay dagaaladu socdaan waxaa la sheegay in diyaaradahani ay qayb weyn ka qaateen dagaalka ciidamada federaalka Ethiopia ay kula jirto xoogaga Tigreega si kastaba ha ahaatee dagaalqabayaasha filla Soomaaliya ku jira haddii ay gacanta u gashay diyaaradani waxaa hubaal ahi qof kasta oo mucaarad ku ah dowladda madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay beegsan doonaan waxaaba macquul ahay in bambooyin lagu soo xiro isla markaasina guryaha ay degan yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka xilli dambe oo habeenkii ah lagu xasuuqay isla markaasina loo saarayo ururka Al-Shabaab Fahad Yaasin ayaa inta badan meelaha uu Fahad Yaasin weerar ku qaado waxaa durbadiiba sheegta ururka Al-Shabaab waxayna qaataan lacag aad u fara badan markii ay sheeganayaan weerar ay dowladda federaalka Soomaaliya fulisay dhinaca kale xildhibaano lagu dhaawacay qarax ka dhacay magaalada Jowhar iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliya ee Hirshabeelle kaas oo geystay khasaare kala duwan qaraxa oo ahaa miino oo ay sheegteen ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar sida ay xaqiijiyeen dad goob joogayaal ahi wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle waxaana ka mid ah xubnahaas Cumar Maxamed Cumar iyo Yuusuf Cabdiqaadir Karaani kuwaasi oo dhaawacyadooda loola cararay isbitaalka magaalada Jowhar sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in qaraxaasi uu ku dhintay nabadoon magaciisa lagu soo koobay Cuusey oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa saacado kacsaneed waxaana halkaasi gaaray ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ilaa ayo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi waxaana weli socda baaritaan dheeri ah Jowhar ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay weeraro kala duwan oo qaarkood horey loo beegsaday xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo dhaawacyo kasoo gaareen si kastaba magaaladani ayaa ka mid ah goobaha loo qorsheeyay in ay ka dhacaan doorashooyinka dalka gaar ahaan midda golaha shacabka federaalka Soomaaliya madaxweynaha Hirshabeelle oo halkaasi xoog iyo boob lagu geeyey ayaa ilaa iminka wax dhanka ammaanka ahi ka qaban asigoona ilaa iminka la caleema saarin dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.